waxaan safar ku nahay tuulada baarey oo ka mid ah tuulooyinkii fatahaadda webiga shabeelle uu saamaynta ka geystay weliba tii ugu darnayd. Saaka way ka duwan tahay inaan ka soo warramo dhibaatadii dhacday, laakiin waxaan ugu socdaa inaan ka soo wariyo gargaar ay fidinayaan walaalo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo fiirsan waayey dhibaatada haysata dadka ku nool tuulada Baarey. Afartan daqiiqo ayaan biyahan dhex socon doonaa, dabadeedna tuulada ayaan gaari doonaa insha Allah. Afartan daqiiqo ayaan dhex soconnay biyaha webiga Shabeelle eebana ugu dambeyn waxa uu ina nabadgeeyey tuulada Baarey, halkaas oo lagu dejiyey marakaneecooyin, bacaha roobka, iyo weliba bustooyin loogu talagalay inay dhaxanta ka galaan dadkii ka soo barakacay fatahaaddii ka dhacday tuulada Baarey. Boqol qoys oo ka mid ah dadkii ku barakacay tuulada Baarey ayaa ka faa'iidaysanaya sadaqaadkan la bixinayo oo ay soo dhiibteen walaalaha sadaqa jaariya oo ah koox muxsiniin Soomaali ah oo qurba joog ah. Ilaahay maanta waxa uu inoo suurtageliyey boqol qoys. Maxamed Yaasiin Mahdi oo loo soo wakiishay agabkan ayaa sharaxaya agabka iyo ciddii soo dhiibtay. Ilaahay maanta waxa uu inoo suurtageliyey boqol qoys oo ku soo barakacay fatahaaddii uu sameeyey webiga Shabeelle ee tuulada Baarey in aan u qaybino aniga oo wakiil ka ah walaalaha Sadaqatul Jaariya oo gobolka Shabeellaha dhexe ku nool magaalada Jawaar ayaan u qaybiyey boqolkaas qoys ku nool tuulada Baarey. Waxaana soo dhiibtay gabdho muxsinaad ah oo ku nool dalka dibadiisa, gabdhahaas oo hormuud u yihiin maama Faaduma Axmed Cismaan iyo weliba maama Xaliimo Macalin Cismaan oo ku kala nool dalka Maraykanka iyo weliba dalka Turkiga. Waxaan leenahay ilaahay ajri xasanaadan la soo koobi karin, ilaahay ha ka siiyo dhammaan gabdhaha muxsinaadka ee soo sadaqaystay bustaha baca iyo weliba sisinyeeriga oo xilligii ay u baahnaayeen ay ka soo gaarsiiyeen, inkastoo intaan waxba aysan u tarin boqol qoys ka badan ay ku nool yihiin. Mako Maxamed Iimaan Makabeela oo ka mid ah hayd howlwadeenadii barnaamijkan ayaa sheegaysa in dhibaatada dadkan haysata ay tahay mid aad u ballaaran. Waxaan soo booqannay qoysas ay fatahaaddu ay waxyeeleeyeen, kuwaasoo isugu jira dad waayeelo ah, dad caruur iyo haween. Kadib markuu ku soo fatahay webiga Shabeelle oo ay guryahoodii ay ka soo carareen ay degan yihiin sida aad aragtaan meel bannaan ah, maanta waa soo booqannay walaalaha Sadaqa Jaariya ee ku nool dalka dibadiisa ayaa isxilqaamay kadib markay arkeen dhibaatada haysata qoysaskani. Qaar ka mid ah qoysaskii boqolka ahaa ee ka faa'iidaystay qaadashada agabkan ayaa u ducaynaya dadkii u soo dhiibtay. Waa mahadsan tihiin gabdhihii soo dhiibi, waa anigu mahad celinaynay adaane alxamdulilah, waa anigu mahadini. Hadda waxaan rabnahay raashin aan u baahannahay, cunto qabateen aan haysato, bus waxaan u baahannahay, maxay dhahaan wixii lagu jiifinayo hataa mahaasin isbuunyaashii hataa eber waaye. Walaalahayga waxa keenay waa umaad celinaa, waanu u ducoynay, waanu ku faraxnay, waxaanu ugu tuuqnay ilaahay qori i qanin inas ilaahay ka haayo oo meelahay joogaanne ilaahay ku amaad gisado oos ilaahay ku nabad geliyo oo gacantooda wixii noo soo qabatayna oos ilaahay uu kane kheyr alla ku siiyo meelahay joogaan. Maasha allah waan i ducoynay cadow allah nii qabto, waxaana siisaan sinsiyaari kubeerto bac haddaan waxweynaan ila filaasnaa walaali dhulka aalaan gacantiin gacantii kores allah ka dhigo. Bac waa nool sii, bust waa nool sii, siyeer waa nool sii, waa mahadsantihi, waa idin mahad celin, laakiin hadda waxaan nigi baahannahay waa in hunguri noo keentiin, waa in noo keentiin aqlaalka dhan waa nagahay, waxay sii oosniyeer at waxnoo soo dartiin, bacyaak waxnoo soo dartiin, aannigi baan oo raashin noo keentiin. Cadow ilaa aka qabto bacalay sii bac kurbeeto sinsiyeeri. Waa maadsantihi aad iyo aad alab noo keenay, waa haasanahay hadda waxaan u baahan in wuxuu taageeraan aad iyo aad mamaasihi raadkooda ilaa u sahlo meel kufilin ilaanad aqsiyo. Waxii waa maasantii waxaanu keentay bac sinsiyeeri busto alxamdulilah rabbi caalamiin shukro halaasaanigtuu waa maasantii
أيادنا وحني دل بينا راشين الآن عن هاي سو وابها النهاي إنك استوراش بستو إيه سنسير إرماك قلنا بع أو أخلاص صار نوكنتين فما سنتي أنت صدرني دل بينا راشين نوكنتين ما شاء الله وأمات علينا عاو بستا نولسي سنسير نولسي شريعة نقول كدينا نولسي أم بأنكر صار كرنا أم بأنقول كدي كرنا نقول كواكمارنا كران صارنا رب دزنا دو dulka go'ayna lugsanayna asxanta jisa kala waxaan oo duceynayna inta muslimne oo wax noo soo gargaarti inta noo gargaarinbo inuu ilaahay caafimaad siiyo wixina soo dhibtay waa haasanay ilaahay waxani soo dhiibo anaa soo caawiyo ilaahay ni tuweena anuu keenna kan ilaahay noo tuwa biyaan ku jirnaay baraka caagnahay waa duceysantii ilaahay waxani soo dhiibo ajir iyo asxamaad allah ka siiyo ajir iyo asxaan allah ka siiyo walaalaha muslimiinta ee sadaqa jaari soo dhiibti waa idinku mahadin baayaha oo loo keenay soo gaawana soo gaareen boqol qoys oo meen hal haba oo baa hal busto hal sansiyeeri boqol qoys aan soo aan loo keenay ma baayaha halaas ma baahi tiri karto wili waa si socotay tuulada waxa ku nool 950 qoys oo ku nool ma santiin waa dadii maanta baareey in soo gaartay fasahaado fasahaadi inaga qayb qaateen waa idinku mahadin boqolkiiba boqol amaad waxa idinku celinay ilaahay inuu wax niiso dhiibo ayagoon ilaahay idinku qabto fatahaada ka dhacday tuulada baareey waxay barakeysay ku dhawaad 1000 qoys waxana hadda walaalaha sadaqa tijariya ay siiyeen bac buste iyo siiyeriga kareecada laga galo 100 qoys oo kamida 1000 kaas aan soo sheegay wali dadku waxay u baahan yihiin in laga caawiyo wixii ay cuni lahaayeen iyo xitaa meesha ay ku noolaan lahaayeen sababtoo ah waxay dadka guriyo ka dhiganayaan ama ay degan yihiin cooshado sida warbixinadii hore baan ku sheegay ka samaysan geedka loo yaqaano daliga oo aan awood badan sii lahayn kor waxaa kaga da'aya habeenkii oo dhan inta badan roobka guga hoostoodana waxaa yaala biyihii fatahaada ee webiga maalintiina mararka qaar qorraxda kulaylkeeda ayaa haysta dadkan Cabdi Shakur Shaasha raadiyo iyo telefishinka City tuulada Baareey.